سلطان داكر حسن او كميدا مدح دقميد كسومالي لان ايو هنبليو شرقدون كقلها وكيلة دا سومالي لان سلطان كو حوالي وقو برينو اوفو دا دي حل كاسي قراني لو دورتي حل دبانا دا قلها سي وكيلة دا وحانو قدو مياش وقورت دا يمحكمة دا سري سليبان محمود آدن اي آدن حاجي علي وو هنبليو دور كاي كاقادن شرقدون كقلها سي وكيلة دا اي مالين تشالي لو دورتي قدو ميها يا قدو ميو كحيقين دا سواري ما سي كادلين وحادة لدي سي كميدا هاي وحان هلكن ربانا نوغا هنبليو gud ahaan shacabka Soomaaliya meel kasta ku sugan yahay dal iyo dibadba waxay noo dhacday shir gudoon ka matalaya dareenka shacabka shir gudoon runtii si xalaal iyo ho wanaagsan loo doortay waxa mahadda iska Ilaahay subxaanahu wa ta'ala suura galiyay waxa kale oo mahadda cilinaya gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha golaha gurtida gudoomiyihii hore ee baarlamaanka oo runtii si Soomaalinimo ah gubannimo leh uga shaqeeyay hawshan runtii si wanaagsan u soo agaasimay si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare oo aan oran lahaa maanta wuxuu mudan yahay bilaa sharaf la siiyo maadaama runtii si wanaagsan oo cadaalada oo daacada uu hoggaaminayo insha Allah ta'ala inta marka laga yimaado waxaan guud ahaan hambalyeynayaa shir gudoonkeena cusub waxaan leeyahay maanta waxaad matalaysaan shacabka Soomaaliya baad matalaysaan waxaan rabaa inaad si daacad ah ugu wada shaqeysaan idinku isku dhan oon kala qeybsanayn oo mucaarad iyo muxaafad lahayn oon cid cid la wataa jirin 82 waa inaad si daacad ummadda ugu adeegtaan aad baan u mahadsantii waan idin ducaynayaa waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa oo aan si gaar ugu ducaynayaa shir gudoonka oo uu kalambarka u ka yahay Cabdisaaq Khaliif oo muddo 25 sano ah runtii aan aqaanay oo nin wanaagsan oo qiimo badan ah oo aad iyo aad u qiimo badan waxaanad ka dareemi kartaan ka dheehan kartaan hadaladiisii waxaan ku doortayna wax kale ma yahayn ee qiimahan ku ogaayay sharafta ay ahayd ee labadan inay ku xiga waa laba nin aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan iyaguna aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu ku asturo maanta ducay u baahan yihiin dhammaanba xilkan ay guutaan si gobonimo leh oo wanaagsan runtii waxaan oran karaa doorashada inoo dhacday cid kuma asteysana waa doorasho sharafteeda iyo karaamada iyo wanaagga iyo qiimaha Soomaaliland laga dheehan karo weeyaan waa doorashoan oran karayo waa doorasho inoo soo jiidi karta waxaan u haraadannahay ama u oomannahay oo ah inaan dalka caalamka ka mid noqono runtii waxaan leeyahay ha lagu qiimeeyo Soomaaliland waxay qabsato ha lagu qiimeeyo doorashooyinkeeda xalaasha ah ha lagu qiimeeyo sidaa wanaagsan ee hufan ee daacadnimada ah ee aan isqabsiga iyo magar xurgufta lahayn ee aan waxba ka dhicin ay wax walba u qabsanayaan ay isku tanaasulayaan waa kalgacalnimada Soomaaliland waa wanaagga Soomaaliland Soomaaliya waxaan soo jeedin lahaa inay wax ku bartaan oo ay cashar ka dhigtaan waxay qabsanayaan ama doorasho ha noqoto ama ha noqoto isku tanaasul ha noqoto ama walaaltinimada ha noqotee ha ku cashar qaataan baan oran lahaa Soomaaliyana waxa kale halkan runtii aan uga hambalyeynayaa maalintii dhawaad waan hadlay waxaan la hadlay runtii rag gaar baan la hadlay waxaan leeyahay kelmaddii waxaan ku bedelanaa maanta goobtu ma jabta walicda maantaba iyagaa badbaadiyay golaha aad bayna u mahadsan yihiin waxaan leeyahay gobonimo Soomaaliland waxaan leeyahay sharaf Soomaaliland waxaan leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala ha ina guuleeyo dhammaanteenba ilaa madaxweynaheena ilaa dowladdeena ilaa shacabkeena ilaa baarlamaankeena ilaa dhaqankeena dhammaanba waxaan ka baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul iyo gobonimo ictiraaf wanaagsan walaaltinimo barwaaq Ahmed Cali wararka TV.